kulanti wanaagsan daawada yaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho waxa uu ka furay shir sanadeed looga hadlayo garsoorka dalka xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliyana waxa ay meel mariyeen hindise sharciyeed cusub madaxweynaha somalilan iyo wafdi uu hoggaaminayo oo muddooyinkan socdaal ku joogay waddanka itoobiya oo dib ugu soo laabtay magaalada hargeysa wafdi ka socda dowladda jabuuti ayaa gaaray magaalada hargeysa qaybta ugu dambaysa ee warkana aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan haddaba iyadoo tii alle ay meesheedii taallo shirkadda diyaaradaha maraykanka laga leeyahay ee point ayaa iminka waxa ay soo saartay sida ay sheegtay diyaaradda adduunka ugu badbaadada badan oo ay rakaab raacaan iyadoo tani ay uga duulayso markii dhowaan diyaarado ay leedahay point ay burbureen islamarkaana sumcad xumo ay suuqa u gashay haddaba shirkadda point ayaa iminka waxay leedahay waxaan soo saarnay diyaarad tii ugu wanaagsanayd adduunka ee qof rakaab ah uu ku badbaado horyaal online hadda hantideennii halkeedii la helayo horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahee hadal haynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa hawlkaroo laysku hallayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba uma leh hawsheedana waa online horyaal baa la yidhaah horyaal online hindiseheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo boga horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online haddaba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada aan kaga muuqda si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furay adeega jeb oo garaa xidig 810 afargees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeb adigoo isticmaalaya evc blas garaa xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees adeega jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaa xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees xirmooyinka adeega qanciye halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5GB $5 waxaad ku heli doontaa 7GB halka $10 aad ku heli doonto 24GB guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho waxa uu ka furay shir sanadeed looga hadlayo garsoorka dalka wariyeena kafeeyo daahir ayaa warkan magaalada muqdisho nooga soo dirtay kulankan sanadlaha ah oo looga hadlo arrimaha garsoorka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare hanti dhowraha guud ee qaranka guddoomiyaha racfaanka maxkamadaha maamul goboleedyada dalka la taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed garsoorayaal iyo marti sharaf kala duwan kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay garsoorka dalka sanadkii hore ee 2019 mursal maxamed sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya oo furay kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in la kordhiyo miisaaniyadda garsoorka si ay u fududaato shaqada garsoorku arrinta ku saabsan in tayada kor loo qaado waa muhiim tayada in kor loo qaado bini aadamku dee waxyaabaha uu wax ku sameeyo waa cilmi aqoon waayo aragnimo marka haddii dadkii la rabay inay fuliyaan hawshii aan tababar fiican haysan waxaan leenahay hay-adaha ay qusayso oo runtii anigaan aaminsanahay hay-ado kale oo caalamiya ayaga laftooda waxaan kula dardaarmaynaa inay garsoorka inta gaara ku fiiriyaan dhinaca tababaradooda waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye dhaqaalo fara badan ayaa waddankan soo gala waxaan rabnaa in soomaaliya meesha ay ka dhismi la-dahay waa garsoorka
si garsoor dhab ah loo helo waa in la helaa in la dhiso aqoonta dadkii fulin lahaa dee hawshaasi la dhiso dhaqaale ahaanna horaan uga soo hadlay haddii xukuumadda noqon lahayd iyo haddii dadka kale ay noqon lahayd. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan aaminsanahay haddaad sii wadaan waxaan idinku hambalyeynaa marka ugu horeysa soddon sano kadib waa markii labaad oo halkan lagu kulmo oo sanad guuri labaad oo kale la yidhaahdo waa markii labaad oo halkan lagu kulmo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan baashe Yuusuf Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey caqabadaha iyo guulaha ay gaadheen hay-adaha garsoorka oo ah hay-adda saddexaad ee ugu weyn dalka. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay jiraan caqabado ka haysta dhanka miisaaniyadda garsoorka, waxa uuna booliska ugu baaqay in la hirgeliyo xafiiska garsoorka booliska si ay u fududaato wada shaqaynta booliska iyo hay-adaha garsoorka. Haddaba waxay u baahan tahay in lagu dhiirado in la fuliyo go'aamada ka soo baxa ee garsoorka, taas loo hirgeliyo. Waxaan soo jeedinaynaa taliyaha ciidanka booliska oo fadhiya inuu soo jeedinaynaa in la sameeyo waax ka mida booliiska oo lagu magacaabo booliiska garsoorka, taasoo runtii fududayn doonta aadna u sahli doonta fulinta xukuumadda iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka oo ah halka uu qofku ku helayo xaqa uu leeyahay. Waayo ujeedada xukuumadda loo galayo ee dacwadaha loo dhageysanayo prosesskaas loo soconayo waxa weeye waa qofku ugu dambeyn inuu helo xaqii ka maqna. Xukun kastoo kuu soo baxa haddii aanad ku helin xaqii aad raadinaysay, xukunkaasi cadaalad maaha, waqtigaasna ma habboona inuu kaaga lumo. Markaasi taa loo xaqiijiyo, waxaan iyadana soo jeedinaynaa taladaas. Qaar ka mid ah ciidamada Talyaaniga ee ku sugan dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa deeq dhowaad gaarsiiyey ama guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyeena Suleymaan Xaaji Axmed Raagi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa maanta saldhigooda xerada xalan ee Muqdisho waxay ku qabteen munaasabad lagu taageeraya xarumo caafimaad oo ku yaala degmooyinka Yaqshiid iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Saraakiisha simig ee cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Yaqshiid iyo Hodan iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan ku kala saxiiday mashruuc lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee degmooyinkaasi. Deeqdan ayaa isugu jirta noocyada kala duwan ee dawooyinka, waxaana loogu talagalay xarumaha caafimaadka ee hooyadii dhallaanka ee degmooyinkaasi Yaqshiid iyo Hodan. Taliyaha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya, Titori Tisio, oo madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyay muhiimadda deeqdan. Con la semplice cerimonia di oggi, ma densa di significato, si donano medicinali e due strutture sanitarie denominate Mother Child Health Center, situate nei distretti di Hodan e Yaqshiid. Questo è un progetto finanziato e coordinato dalla cellula CIMIC dell'Italia National Support Element. Con questo progetto si vuole sostenere la crescita delle due strutture sanitarie, che sono un vitale importante punto di riferimento per tali distretti di Mogadiscio, per le future mamme e per i loro bambini. Quindi il futuro della Somalia, che tutti ci auguriamo sia sempre più prospero e felice. Il supporto del contingente militare. Gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Hodan, Cabdikaafi Yuusuf Nuura, oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi dawada ah oo ay ka heleen ciidamada Talyaaniga. Aad baan ugu faraxsanahay sida ay noo garab taagan yihiin walaalaheena Talyaaniga ah. Saan ogsoonahay taariikh fog ee walaalnimo ayaa inaga dhexayso annaga iyo Talyaaniga. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin garab istaagayga la garab taagan yihiin Talyaaniga, walaalahooda Soomaaliyeed. Warka ma sii badinayo, waxaan ku soo gaabinayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar waliba waxaan leenahay ha noolaato Itali hano Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geese Macalin, ayaa dhinkiisa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in taageeradaasi ay muhiimad gaar u leedahay bulshada degmadiisa. Barnaamijkan caafimaadka ee aad noogu yeerteen, deeqda aad ugu deeqdeen shacabka Soomaaliyeed ee degan khaasatan degmooyinka Yaqshiid iyo Hodan,
gaar ahaan in hooyooyinka iyo caruurta ku nool degmooyinka yaaqshiid iyo hodan oo aad marka loo fiiriyo baahida caafimaad ay qabaan, yacni qaali ugu ah helitaanka inay helaan dawooyin ay ugu deeqaan. Xasan Cali Maxamed Xasan Malay loo yaqaano oo matalaya xafiiska arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinkiisa goobjoog ka ahaa mashruucaasi lagu horumarinayo xarumaha caafimaad ee ku yaala degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodan. Waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay micno weyn u leedahay deeqdan. Deeqdaas waxay u taagan tahay ka faa'iidaysida dadka aadka u nugul ee ka faa'iidaysanaya caafimaadka. Waana ognahay masaajada ku yaalla Muqdisho xaaladooda sida ay tahay iyo kaalinka muhiimka aan ka wada qaadano. Waana ka mahad celinaynaa in badan dowladda Talyaaniga howlaha ay ka hayso maamul gobolka Banaadir. Waana ognahay in Talyaaniga iyo Soomaaliya xiriir soo jireen ay leeyihiin khaasatan deegaanka Muqdisho. Arrintan waxay ka qayb qaadanaysaa xasilinta iyo muhiimadda ay leedahay dadka shacabka degan deegaanka. Saleeman Xaaji Xamdiraagi, Soomaali Cable, Muqdisho. Wasiirka haweenka Jabuuti iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Faisal Fiifa ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray. Wafdigan ballaaran oo ka soo ka yimid magaalada caasimadda dalka Jabuuti, isbaraantaana hogaaminaysa wasiirka haweenkii arrimaha qoyska dalka Jabuuti, Muumina Xaamud, ayaa cabaradurnimadkii soo gaadhay halkan oo agagida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degana Igaal International Report ee magaalada Hargeysa. Wafdiga oo ay weliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ambaasadorka Soomaaliland u fadhiya magaalada caasimadda Jabuuti ayaa markii ay soo gaadheen gagida diyaaradaha Igaal waxaa halkan soo dhaweyn diiran ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ay qayb ka ahayn wasiirada wasaaradaha shaqa gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland, wasiirka Gaashaandhigga, wasiirka ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo sidoo kale xanaanada xoolaha, agaasimaha guud wasaaradda shaqa gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland, iyo qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda shaqa gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland. Waa wasaaradda iyadoo fidisay martiqaadka wafdigana ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxaa intaa kadib warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliland u fadhiya magaalada caasimadda Jabuuti Ambassador Cabdifataax Saciid Axmed iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa Ambassador Xuseen Cumar Kawaaliye waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliland iyo Jabuuti. Maxaa ahayd Muumina oo runtii Maxamed Xasan oo runtii Soomaaliland taariikh badan beri bay runtii waxyaabo badan Soomaaliland soo qabatay. Intaana wasiirka noqon oo taariikhda Soomaaliland runtii waxyaabo badan ayay Soomaaliland ayay runtii aqoon badan bay u leedahay. Marka aan runtii daawo eega khibradeeda iyo howlaha Soomaaliland beriga ay joogtay ka shaqeyn jirtay, runtii waanay ku faraxsan tahay maanta annagoo wada dhan wafdi ballaaran ah Jamhuuriyadda Jabuuti ka nimid inaan maanta nimaadno dalkeennii labaad ee hooyo. Waa runtii wax lagu farxo. Waxaan kale u mahad celinayaa wasiiradda runtii casuumadda soo fidisay, wasiiradda Hinda Jaamac oo runtii iyaduna ay xiriir wanaagsan wada lahaayeen saad ka war haysaan sanadkii hore. Waa tii ku soo dhaweysay Jamhuuriyadda Jabuuti wasiir Muumina Sha oo runtii ka socota sanduuqa hay-adda waxaa la yiraahdaa ururka UNFPA marka daawo Faransiiska lagu sheegayo, laakiin hay-adda sanduuqa qaramada midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaduna runtii wax tar badan u leh hay-adda iyada qaramada midoobay. Runtii iyaduna waxay la kulmi doontaa wasaaradda qorsheynta iyo ururka haweenka u jooga representantka Jabuuti u jooga Soomaaliland. Waxaan leeyahay walaashay wasiiradda haweenka ee Soomaaliland iyo qoyska iyo bulshada ee Soomaaliland Hinda iyo Muumina Xasan Maxamed, waxaan leeyahay soo dhawaada walaashay soo dhawaada waddankiinii labaad Baltimadeel. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliland waa walaalo, waa dad walaalaa, waa ummad mid ahatay. Dhankeeda wasiirka wasaaradda shaqa gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay kana mahad celisay ajiibidda martiqaadka ee uu fidisay dhiggeeda dalka Jabuuti ee imaatinka Hargeysa. Wasiirka haweenka iyo qoyska dowladda Jabuuti, xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliland, Caasha Xuseen oo ah madaxa xafiiska UNFPA ee dalka Jabuuti, dhammaan wafdiga uu hogaaminayay ambaasadorka dalka Soomaaliland, ambaasadorka dalka Jabuuti, dhammaan saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda shaqa gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, haweenka nagaad,
dalada guud ee isku xirka haweenka ee nagaad dhamaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaat waxa farxad ii ah in ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nabad qab noogu keeno waftida uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska dalka Djibouti oo uu horkacay ambassador Cabdi Fattah een waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada waan idinka mahadcelinaynaa runtii booqashadiina iyo aqbalaada casumada aan idin fidiyay ee ah inaad noogu timaadaan dalka labaad ee walaalaha Djibouti ee Somaliland waxaan idin leeyahay marwo muumina mudane wasiir ku soo dhawow Somaliland oo aan runtii ahayn markii kuugu horeysay ee ahaa goob aad siday aad iiga sheekaysay in badan aad ka soo shaqeysay een adigoo ka tirsan hay'adaha samafalka waxaan ku leeyahay iyada oo xukuumada oo dhameystiran hore u socotay oo talaabsatay taagan waqtigii ictiraafka ee ay calankeedu hor qotomi lahaa calamada qaranka dunida inteeda kale ku soo dhawow walaalo waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow waan kaaga mahadcelinayaa runtii waad soo daasheen Muumina Xamed wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dalka Djibouti ayaa dhankeeda goobtaasi ka hadashay waxaana ay tilmaamtay in imaatinkeeda Hargeysa uu la dhigan yahay inay timi magaaladeedii labaad walaalkay anigu maanta waxaan faamigeygan dhex joogaa waxaan joogaa wadankeygan joogaa waxaan joogaa meel aan wax badan ku bartay maanta waxaan dareemayaa Ilaahay maahay balse aadan ma dareemin karayo 17 sanadood horteed iyaan xaggan u Hargeysa imid waan ka shaqeynayay muddo 4 sanadood baan ka shaqeynayay kolkan walaashay Hinda casumada ay soo dartay ayga tiri walaashay kaalay Ilaahay maahay bali aadan waxaan dareemay ma dareemin karayaan aad aad iyo aad baan faraxsanahay maanta waxaan joogaa gurigeygan joogaa walaalahay baan la joogaa wadankeygan joogaa aad baan ugu faraxsanahay waxaan ka leeyahay walaashay Hinda iyo wax mas'uul xaggan wala joogo safiir ha noqdo mas'uul wasaarad ha noqdo daniyar ha noqoto haween ha noqoto waxaan niga lahay waad mahadsantiin waad mahadsantiin waad mahadsantiin Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Hargeysa hay'adda FAO ayaa waxa ay gudoonsiisay dhalinyaro kalumaysata oo ka kala socotay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya doomo markaasi lagu kalumaysto wariyeena Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray 40 doomood oo ah kuwa yaryar ee loo yaqaan Saib ayaa hay'adda FAO maanta waxay ku wareejisay 40 dhalinyaro ah oo ka kala socotay dowlad goboleedada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hay'adda ayaa sidoo kale dhalinyarada waxa ay siisay dhammaan agabka loo isticmaalo kalumaysiga ee loogu talagalay in lagu isticmaalo doomahaasi dhalinyaradan ka kala socotay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyay tobabar lagu baranayo habka kalumaysiga waxa hay'adda FAO ay ku siinaysay magaalada Muqdisho munaasabad kooban oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka kalumaysiga Koonfur Galbeed wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle agaasimaha guud ee wasaaradda kalumaysiga Hirshabeelle iyo wakiilada ka socday hay'adda FAO oo lagu qabtay Muqdisho ayaa dhalinyaradaasi lagu wareejiyay doomaha Dr. Xuseen Cali Axmed oo wakiil ka ah hay'adda FAO ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay kheyraadka dalkeena ka faa'iidaystaan kalluunkaas ilaahay na siiyey ilaahay nagu manaystay waan wax kheyraad aad u fara badan waay nicmo ilaahay na siiyey waay inaan mataqaana u mahadcelino waa ilaah siduu ugu haboonna aan mataqaana aan kalluunkaas ku keensan baahi badanaa loo qabaa waxtarkiisa badan nafaqadiisa badan dheefshiidku u fiican yahay halkii loo ka cuni kartaa wax dhibaato ugu keena maa hilibna intaas ma cuni karta marka fursada laydin siiyey ka shaqaysta reeriin ku masruufta ummadana siiya kalluun nadiifa waxaan lagu heli karaa markaa bixiso kalluumaysiga aadiis baraf hore u qaado meesha barafka loogu talgalay waa u samaysan tahay doonta doon casri waa halkaas ku soo gura kalluunka intaa rabtiin saacad iyo maalmo maqnaada kalluunkii oo fresh ah maalinta tamlakiina oo barafkiisi waxaysan marka mas-uuliyaddaasna qaata dadkii idin soo xulayna sharaftooda ilaaliya haddaa xumaataan xumaanta ayay ku dhacaysaa haddaa ficnaataan ficnaanta ayay u gudbaysaa marka dardaarankaasaan rabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle Maxamuud Sheekh Cali Salaad iyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hay-adda FAO uga mahadcelinayay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoona dhalinyarada la dardaarmay in doomakaasi sida uu dardaarmay wakiilka si uu dardaarmay in malaay fiican la keeno in shaqada la qabsado
قلب كذي ودمسترينها كم بدو إذا شيء مركا رنتي وحنكو كبا قال أنتوا إذا خلاص دارمي وربنا ملهي وحنكو كبا إن إنتاسي لقاته دتك وركس خوان عن وانتينان يا إسكاشتوينك إذا صار درسدي وما تخلنا إن ربي إذا كنا لو ذاكتان إن هدي أسيس حوش قيستان وحين نقول دي رجلين أنا جا يفاوا إن لاني رضا كله سيديت دكان مرلاباد أيجنا لور هذه فرصة كله لكن هدي أتكفى إذا سوي سان ودومه أتكش غي ويسان ما نقول دي رجلين يسوا إن مرلاباد لاني رك كله دوم الله سيو إن كوحة هراجري وكفى إذا سدوم هاس كنا شقيستي إن قول الله تابكر أنا كسمي حدنا ما أنت أيجا محوها دغب حيالة oo shalay in muxuuha in beneficiary aha maanta waa deeq bixiyaal oo ayaga muxuuha shaqala sameeystay iskaashatooyin sameeyeen in hadda 20kiinan muxuuha oo koofur galbeed iyo 20kii shabeel hadii isku tagaan xitaa waa iskaashatay laftooda waa dad tira badan iskaashatadu waxa way dad iskaashanay waayo oo duulnay tira badan ah qaar ka mid ah dhalinyarada maanta la siiyay doomaha oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda waxayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin iyagoo u mahadceliyay hay'adda FAO Abdullahi Muni Maxamed waxaan ka imid dhankan Baraawe waxa hay'addu i siisay qalab oo iga magneet aan u baahnaahay alxamdulillaah waan u mahadcelinayaa sidii hay'addu wax noo qabatay FAO iyo tobaro iyo seminaryo oo nal qabtay waxyaabo badan oo naga dhimnaayo oo haddana lagu soo kordhiyay alxamdulillaah ilaahay oo mahadceliyeena waxyaabo liisi waxa ka mid ah sida doominkan aan u jeedin iyo qalbkan oo geedaan iyo qalbkiis isla socdaan waxa ka mid ah alxamdulillaah waa qalab aanaga u baahneen aad iyo aad way mahadsantaa anigoo ah Cabdullaah Cali Tuso kana socda Hirshabeelle waxa ay nagu doonsiisay maanta qalabka inagu doonsiisay Hirshabeelle aan hay'adda FAO waa ku faraxsanahay wax badan shalay aniga shaqaale ahay Soomaa maanta in aan shaqada si la mujbara laga yaaba ilaa waxaan leh wata Soomaa Cabdirahiin Ailaawe Somali Cable Muqdisho Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya kulan ay maanta isugu yimaadeen kalfadhigoodii magaalada Muqdisho ayay ku ansixiyeen hindise sharciyeed cusub محمد عثمان داهيه ايا وربحينتن مغالده مقدشو نوغو سو ديراي غولها اقلكا سره اي بارلمانكا فدرالكا سوماليا ايا مانتا لا هوركيناي شرعيغا جانغوينتا تايدوركا سومالييد او هوراي غولوهو او سو مريين اخرينتا كواد كولانكا ايا كو فورماي 29 سناتر وحنا شير غودوميني غودوميها غولها اقلكا سره عبدي حاشا عبد الله وحا غوبجو كا اها وزيركا وزارادا غانعسيي ورشاداها حكومادا فدرالكا سوماليا عبد الله علي حسن iyo wasiir dawladda wasaaradaasi kadib markii xilibanada golaha aqalka sare ay kasoo doodeen sharciyasi waxa akhrinta saddexaad ee kama dambeysta golaha kor akhriyay gudoomiyaha gudiga maaliyadda iyo warshadaha golaha aqalka sare senator Cabdi Xasan Duxulow sidaas awgeed si waafaqsan qodobka 49aad ee xeer hoosaadka aqalka sare waxaan si qadirin leh idinkaga codsanaynaa in aad hindisa sharciyadka jaangooynta iyo taya dhowrka Soomaaliyeed ku aqbashaan kuna ansixisan si uu sida uu yahay adi adan idinku ugu mahadcelinaa soo jeedinta akhrinta saddexaad kadib xilibanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gacanta u taagay inuu meelmaro sharcigan waxaana u codaysay 28 senator oo ku sugnayd hoolka shirarka ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu dambeyn wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Cali Xasan ayaa ka mahadceliyay ansixinta sharcigan gudoomiye ku xigeenada senatorada sharafta leh waxaan runtii mahad aad u weyn oo aad u ballaaran idinkaga celinayaa sida quruxdo badan oo xilkasnimada leh oo isxilqaan kale oo Soomaalinimada leh oo wadaniyada leh oo aad u ansixiseen sharciga ama hindisa sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka iyo dhismaha hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed runtii aad ayaan idinka mahadcelinayaa tixgelinta gaarka ah oo aad siiseen hindisa sharciyeedkan
iyo sida aad u dadajiseen meelmarintiisa. Waxaan kaloo mahad ballaaran idinkaga celinayaa sida aad maanta runtii u ogolaateen in akhriskii labaad iyo kii saddexaad maanta la isla mariyo sharcigan. taasina runtii waa muhiimadda uu dalkeenna iyo qarankeenna u leeyahay. mudane guddoomiye guddoomiye ku-xigeenno iyo senatarada sharafta leh, runtii guul weyn ayay maanta inoo tahay. waa maalin aan dhihi karo, waa maalin taariikhi ah. maxamed cismaan daahiye, somali cable, muqdisho. dowladda kenya ayaa furtay xarumo lagu baarayo cudurka khatarta ah ee muddooyinkan dhibaatada ku hayay shacabka shiinaha ee coronavirus. samsam cabdikariin ayaa warbixintan magaalada nairobi nooga soo dirtay. iyadoo cabsi weyn laga qabay inuu faafo cudurka dilaaga ee coronavirus ee ka dilaacay dalka china, ayaa waxaa dalka kenya laga hirgeliyey xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka looga shaki qabo inay qabaan cudurka dilaaga. xarunta dalka ee cilmi baarista dawooyinka loogu magacaabo kamriga ayaa waxay bilowday shaybaar ku aadan caabuqaasi, waxaana lagu tijaabiyey shalay dad horey loogu qaaday in lagu soo baaro waddanka koonfur afrika. agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka kenya dr batriga ayaa shaaciyey in shaybaarkan lagu baari doono dadka looga shaki qabo cudurkaasi. qalabkan ayaa waxa uu soo gaaray maalinnimadii axadda ahayd waddanka, kaasi oo uu agaasimaha sheegay in looga maarmi doono baaritaan dalka dibaddiisa. kenya ayaa horey waxaa looga helay kiisas dad looga shaki qabo cudurka caabuqa ee coronavirus, kuwaasi oo baaritaano loogu diray dalka dibaddiisa. samsam cabdikariin jaamac, somali cable, magaalada nairobi. waa meherad nooceedu ku cusub yahay gobolka togdheer. haldoor farnijar oo ah xarun gaar u ah iibinta qalabka xafiisyada, islamarkaana ay yaallaan naqshado kala duwan oo agabkaasi ka mid ah, ayaa laga hirgeliyey magaalada burce ee xarunta gobolka togdheer, waxaana maanta si wada jira xadhigga uga jaray maamulka gobolka togdheer iyo kuwa degmada burco. guddoomiyaha shirkadda haldoor maxamed daahir oo ka hadlay munaasabadii xadhigga lagaga jaraayey ayaa faahfaahin ka bixiyey meheradani cusub ay daahfureen. maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha labaad 2020-ka maalin arbaca, waxaan halkan ku daahfuraynaa shirkad la yidhaahdo haldoor farniture. haldoor oo horey uga shaqayn jirtay stationery iyo ama qalabka kombyuutariska iyo xafiisyada, hadda waxaan ku soo kordhinay adeeg kale oo isna xafiisyada u baahan yihiin, oo ah xafiisyada sidii miisaanta iyo kuraasida. qalabkaas oo gobolka ka dhinnaa meel u gaarana aanay jirin, iyadoo markii hore loo doonan jiray hargeysa, taasona dad badan ay ka qabsan jirtay waxoogaa probleme. hadda waxaan ku soo diyaarinay qalabkii xafiisyada inagoo gobol la jaanqaadayna horumarka dalka iyo horumarka caalamkaba. waxaanu keenay qalabkii ugu casrisanaa ee loo adeegsan lahaa xafiisyada ayaanu keenay. bulshada gobolka togdheer iyo gobollada bariba runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. meheraddanan maanta daahfuraynana waxaan ugu talagalnay inay daboosho baahida loo qabo adeegan aan hadda bixinayno ee gobolka iyo gobollada bariba. balse ku-xigeenka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo, xildhibaan mubaarak biddi, isuduwaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha qoyska, iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka togdheer oo ka hadlayay munaasabaddii xadhigga lagaga jaraayay meheraddani cusub, ayaa soo dhoweeyey meheraddan, waxayna sheegeen inay bilayso horumarka gobolka togdheer isla markaana ay buuxisay baahi ka dhinneyd gobolka. haldoor finisher oo maanta aynu ka jarayno xariga, waxaan kale u mahad celinayaa mulkiilaha maxamed daahir oo runtii sameeyey ikhtiraac iyo faker runtii uu ku soo kordhinayo gobolkiisa iyo magaaladiisa wax cusub oo runtii baahi loo qabay. aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaanu nahay maamulka gobolka in insha allahu tacaala uu kordhayo kobaca iyo horumarka ballaaran ee ka socda dhan kasta, hadduu noqdo ganacsiga iyo hadduu noqdo horumarka kale magaalada burco iyo gobolka togdheer. barina maxamed daahir oo ah shaqsi runtii ku suntan horumarka gobolka, maaha ganacsiga iyo danta guud ee gobolka ku shaqeeya, waxaa runtii uu ka muuqdaa gobolka. maantana wuxuu ku soo kordhiyey qalabkii xafiisyada oo aan runtii markaa isheeda ku dhacday qalab aan oo limbaan odhan kara dalka ma laha aad u fiican. marka waa baarigeena, waxaa ilaah uga baryay inahay u barakeeyo. waxaa ballan qaadaya inaan runtii
inaan waxaan u baahanahay inaan meel kale ka qaadan aan halkan ka qaadano aniguna shakhsi ahaan wixii dee xabiiska aan u baahanay awalba waan ku xidhnaa kambaniga aldool waan ku xidhnaa imikana sidii waan uga qaadanayaa waxaan rajaynaynaa inuu runtii wax badan ku soo kordhin doono horumarka magaalada waa qalab loo baahnaa waxaweye waa ganacsi loo baahnaa horta marka ugu horeysa maxamed daahir iyo haldoor waxaan ku hambalyaynayaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo reeraha qoysaska ay dheriga u dhardhaareen taasi waa mid waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ilaahay ha kuu barakeeyo caqliga iyo maskaxdaba iyo maalkaba haldoor waa shirkad ka mid a shirkadaha ugu mudana waxyaabaha innovationka ee tayadala ama adeegyada bulshada ee gobolka ganacsiyadii ka jiray hore oo lagu bartay runtii fikrado innovative oo ku cusub oo horumar leh iminkana waxay noo soo kordhisay haldoor furniture awalan horta waanu baarigeenaa waxaan umalaynayaa maanta ganacsiga la jiraa uu ka duwaya ganacsiyadii markii hore jiri jiray waxaa loo baahan yahay in fikrado cusub ama wixii hore wax ka duwan la keeno taasi waxay u noqonaysaa udubdhexaad ganacsiga jira iyo maamul wanaagsan maxamed daahir oo runtii ku suntan ragga dhallinyarada ahee lafdhabarta u ah ganacsiga magaalada tanay soo kordhiyeenna waxa nooga muuqatay inay tahay mid u yeelaysa muuqaal ka duwankii hore ganacsiga waa kobcin dhaqaale weeye waa waxa weeye arrin runtii ku dayasho la weeye arrin ku dayasho la weeye waa u baarigaynaa waxaan u leenahay mulkiilaha hambaliyo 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 ilaahay ha ku barakeeyo shaafici maxamed ibraahim telefishinka caalamiga ee somali kibel magaalada burce ee xarunta gobolka todheer madaxweynaha somalilan iyo wafdi uu horkacayo oo muddooyinkan socdaal ku joogay waddanka itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada hargeysa faysal fiifa ayaa warbixintan hargeysa nooga soo diray madaxweynaha soomaalilan mudane muuse biixi cabdi iyo wafdigii hogaaminayay ka koobnaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda beeraha xanaanada xoolaha xidhiirka golayaasha iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha arrimaha ganacsiga ee dhowrkii cishe laga soo gudbay socdaalka shaqo ugu joogay magaalada caasimadda addisababa ee dalka etoobiya ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu soo gadal noqday halkan oo ah caasimadda somalilan wasiirka arrimaha dibadda somalilan rofesor yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon ayaa warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee garoonka diyaaradaha cigaal international airport ee magaalada hargeysa waxaanu faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha wafdiganu sida aad la wada socotaan waxa ujeedadiisu ahayd ama uu ambabaxay inuu ka qayb galo sida caadada u ahayd sanad walba shirka afrika ee guud ee golaha maxaat afrika isugu yimaado aynu ka qayb qaadanaa waxaynuna u tagnaa qadiyadda somalilan sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa afrika iyo intii ay xidhiidhadu naga dhexeeyaan iyo danu ujeedada shirka loo tegay sidaasay ahayd shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaato reer somalilanda iyo safaaraddeenna joogta addisababa muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weynyahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay madaxweynuhu si degdeg uu ku soo baxay 12-kii subaxnimaan la soo hadlay 6:00 galabnimona makhribkiina addisababa ayuu joogay isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas shirkaa muddadii aanu joognay mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda somalilan aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirka ama maxaato goobjoog ka ahaa madaxweyneyaal hadday tahay wasiirra hadday tahay laamaha maxaato madasha golaha afrika haddii ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiya oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay aanu ka wada hadalnay qadiyadda somalilan ilaahay mahadin ka gaadho waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa looga baahnaa aanu ka gaadhnay aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay
عدول بقى إنه هالك هكولا كولاني محايته سوى ناس بعنو سواف كرنا إن بدنا بنو فهنسينه أما فهنتي محايته أشد تلقد يداس شركاس هدي أي تاي كسوق يقول كسي دكتان كيسة هدي أي تاي ما تقارن ماله أن تجني يودي على كل بني دولة إثيوبيا ينتي كلام ركولا مناسب ميقان كرو آدو صرفي أيان نلو سودوي ميقان رسمان أما الله مذا حدانو بكهير صرفين ودم بدن أو أفريقيا أما دلك أفريقيا أردن أنت ميقان كيل سيجي مذا حدودا أيا مرحونا هنا السيجي نلو سودوي نيجي أنا كذا قايب قادم لي ميل والبوين تشوفي وحن دي شيء إن رئيس الوزراء إثيوبيا دومي عصباء الدول دورتي حيث أفريقيا سنة كان يقدر ما أنتوا دين عنه ولا كل مي ومدحوينه ولا كل مي وحي سيد الله بحنا على كل مي wasiirku waxa uu sidoo kale markii ugu horeysay ka hadlay wararka sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan kaloo idin sheegayaa oo laga yaabo kulay inaad su'aasheeda iyadu mala la wada taagantii roota ugu weyn ee aad dalaynaysaa ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayay ku kulmeen madaxaas waxa ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamay ay iimaaneysay oo lagu wada marti qaadayay markii Afrika shirkii dhamaaday madaxdu way sii macsalaameeyay waa la sii arkayay waa la sii bogaadinayay waa la balamayay sidaas ayuu madaxweynuhu ku tagay madaxu Farmaajo markaas meeshii isagu yiraahdo sidaas uu isaguna ku yimi sidaas ay isku arkeen warkaas uu intaas u ku koobay oo aan ku dhaafayna Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Rigiisa Dawadayaal inta aynu ku soo gabagabeynayna warkii oo aanu toos idin kaga soo gudbinaynay studio aanu ku leenahay magaalada London anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno sida ay nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh